shirka horumarinta ganacsiga iyo halabuurka Soomaaliya oo ah shir sanadla ayaa markii shanaad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo 4 sano ee la soo dhaafay si xiriir ay u qaban jirtay jaamacadda Simad ayaa sanadkan waxaa si wada jir ah u wada qabteen jaamacadaha Simad iyo waliba Jamhuuriya. Shirkan ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa in lagu soo bandhigo cilmi baaris ay aqoonyahanada Soomaaliyeed iyo ardayda labada jaamacadood ay ka sameeyeen fursadaha iyo caqabadaha ganacsiyada waaweyn iyo kuwa yaryar ee Soomaaliya iyo sida xal loogu heli lahaa caqabadahaasi. Ustaad Cabdisalaam Yuusuf Cabdi oo ah gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkan ayaa ugu horreyn soo dhaweeyay martidii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay shirkaasi isagoo ka hadlay ujeedka shirkan loo qabtay. Waa shirkii shanaad oo sanadla ah oo loogu talagalay in lagu horumariyo ganacsiga iyo halabuurka. Shirka waxaa si wadajir u qabanayo labada jaamacadood, jaamacadda Simad iyo jaamacadda Jamhuuriya. Sanadkan waxaan xoog ku saaraynaa halabuurka iyo horumarinta ganacsiga. Waxaa kasoo qayb galay dad gaarayo ilaa 200 qof. Waxaa ka jiro cilmi baaris badan oo ilaa 26 cilmi baaris ah ayaa la soo bandhigay, dood cilmiyeed iyo waxaa ka jiro iyo discussion fara badan ka jiro. Sidoo kale waxaa shirkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dalada jaamacadaha Soomaaliya ahna gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Dr. Maxamuud Maxamed Biday isagoo aad u bogaadiyay iskaashiga labada jaamacadood. Runtii waxaan leeyahay guddigii soo qabanqaabiyay barnaamijkan qurxada badan leh ee ugu horreeyaan labada mas-uuliyiinta labada jaamacadood iyo maamulkii barnaamijkan qurxada badan la sameeyey inta waa iyo aqoonyahanka soo bandhigaya cilmi baarista ay ku sameeyeen howlaha ganacsiga ee dalkani sida loo horumarin karo. Inta waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo uguna mahadnaqo dadaalka ay suubinayaan iyo howlaha la wado. Waxaan rajeynayaa barnaamijkani marka uu dhammaado kumulkee ka soo baxay inuu noqdo mid dhalinta wax ka barta jaamacadaha dalka iyo kuwa meeshan fadhiya kuwa maqanba inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri isagoo si rasmi u furay shirkaas waxa uuna u mahad celiyay labada jaamacadood ee barnaamijkan iska kaashaday. Runtii waxaan rabaa inaan mahad celiyo jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya oo runtii 5 sano ama markii shanaad qabtay cilmi baaristan oo runtii aan isleeyahay xilli waxay kusoo aaday loo baahnay. Waxaa laga yaabaa waayadan in runtii dalka ugu batay in aad looga hadlo arrimaha siyaasadda xilliga hadda lagu jiro xilli doorasho ah inaan aragno jaamacadaheni ay ku mashquulsan yihiin maxaa bulshada dan ugu jirta, maxaa ganacsatadeena faa'iido ugu jirtaa, sidee ganacsigiya aan haysano oo runtii aad ula daalaanacayo duruuf aan u saamaxayn inay la tartamaan ganacsatada caalamiga ah haddii ahaan lahayd regionka iyo haddii ahaan lahayd waddamada kale Afrika iyo adduunkaba. Sidee u heli karaan ganacsi la falgala adduunka? Sidee loo heli karaa aragtiyo cusub oo lagu soo kordhiya ganacsigeena? Sidee runtii ay ganacsatadeena kuwii hore iyo kuwa dambaba ay uga faa'iidaysan karaan aqoonyahanada Soomaaliyeed, kuwa hadda jaamacadaha ka qalinjabinaya iyo kuwii horey waxa uga soo dhigaya hore ugu qalinjabiyey culummada Soomaaliyeed ee ku takhasustay arrimaha ganacsiga? Runtii in su'aalahaas la abuuro oo jaamacadaha ay isku taxallujiyaan waxay faa'iido weyn u tahay horumarka dhaqan dhaqaale iyo bulsho ee dalka. Waxaan rabaa in runtii ka wasaarad ahaan inaan halkan ka cadayno waxa annaga aan ka rabno jaamacadaha iyo hay-adaha waxbarasho ee dalka ahmiyadda ugu weyn ay tahay inay wax ku soo kordhiyaan bulshada. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 25 cilmi baaris oo kala duwan taasoo ay soo bandhigeen aqoonyahanada kala duwan ee labada jaamacadood iyo aqoonyahanno kale. Ugu dambeyntii waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin lagu doosiyay aqoonyahanadii iyo ardaydii soo jeediyay cilmi baarista. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha ETV-ga dalsan, magaalada Muqdisho. شركه World Remit waxay ku dafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaaga dirayso. Lacagtiina way dirsantay.
بحين ميسد واح خدمة أه سدح ذا العقد رشو إيكو جوهر ريا أدقى World Remit أدقى واستعمالي كوركا 3-3